maxkamadda gobolka Bay ayaa saaka u fariistay dhageysiga dacwad dil oo loo haystay Maxamed Xasan Maxamed Goomey oo lagu eedeeyey inuu dilay marxuumad Aamina Maxamuud Malaaq Mukhtaar oo maalin ka hor meydkeeda laga helay Boosaneero xaafadda Buulo Jumac ee magaalada Baydhabo. Dhageysiga dacwadda maxkamaddu ay ka soo qayb galeen bulshada Baydhabo iyo ehelada marxuumadda la dilay ayaa qareennada labada dhinac ugu horeyn ka doodeen kiiska dilka waxa keenay iyo in Maxamed uu dilkan si bareer u geystay. Kadib aniga saaxiibkay Siid Cali, gaar ahaan ana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqiyo Isaaq Cabdiraxmaan 35 jire ayaa qareenna sida ku xusan difaaca oo una eedaysanaa difaacana qodobada 15-15 xeer kaabka ee qaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha madda eeda maxkamadda hortayayaan kijeedadii sida ku qoran eedo qodobka 108 xeerka habka ee eedaysanaha jawaabti usubii sida ku qoran qodobka 104 xeerka habka ee eedaysanaha wali ka jawaabayna qiraal sida qoraw qodobka 108 xeerka habka ee qaabta Soomaaliyeed. May la arhay al-qiraaru min aqwal adillati wal bayyina maadaama qofka qiraalka usubii qiraalkaas may naqday qiraal markoon diidmi naqday markoon ogolaashi naqday kolay hadda ma aragay in qodobka sidoo waafaqsan 108 heer kaabka qaab Soomaaliyeed dambi qirisho maadaama maxkamad horteeda falkii ka eedeeyay in uu maxkamad horteeda ka cadeeyshay maadaama qofka abukaataha may ka dooday markii eedaysanaha diidmo suubiyo laakiin haddii barnaamijkii la hajeedii ama eedii la hajeedii anii gali anii suubi arra eedaysanaha abukaataha markaas min furun in uu lankaas walaasmo suubin arra. Garsooraha maxkamadda ayaa dhankiisa weydiiyey eedaysanaha in kiiskan uu galay isagoo halkaasi ku qirtay inuu dilay marxuumadda. Ini adidilmi marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq ina madiino Maxamed Wardan 55 jir ah taariikhda markii hayti 2022 guruukiikana ka dilmi markii adilayna qowati Boosaneer Giriini intaasiyaa nakii hayse jawaabtada nindiyaa sadelayo oo bi jartoona jarta gali leh oo kan galneel magala oo bu dood waxtan dooda ka kawda sidina faanti gali magalna dooda ka kaw oo ka barna jarta gali ma Sheikh Umar garsooraha koowaad ee maxkamadda gobolka Bay ayaa dhageysiga dacwada kadib Maxamed Xasan Maxamed ku xukumay dil toogasho kadib markii lagu helay inuu si bareer u dilay Allahu naxariistee marxuumad Aamina Maxamuud Malaaq Mukhtaar oo ahayd haweeney ganacsi ku lahayd suuqa Bacadlaha ee magaalada Baydhabo. Maxkamadda markay ay dhageysatay qiraalka uu bixiyey uuna ku cadeeyey marxuumad inuu ku dilay gurigiisa uu ku riday Boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay dembiga lagu soo eedeeyay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan 35 jir ah ku dhashay degan Baydhabo waxay ku xukuntay dil toogasho ah qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Kadib markii xukunka uu dhacay dambiilaha ayaa la geeyey isla maanta goob fagaara oo ku taal duleedka magaalada Baydhabo halkaasi oo isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo daawanayay qisaasta lagu fuliyey dambiile Maxamed Xasan Maxamed oo ku magacdheeraa Goomey. Maxamed Cabdi Axiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Shabeelle,
magaalada Baydhabo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.